kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada war degdeg ah iyo xaaladda magaalada Garoowe wararka hadda laga heliyay magaalada Garoowe caasimadda maamulka Puntland ayaa waxay sheegayaan in hadda dagaal culus uu ka socdo bartamaha magaalada Garoowe caasimadda maamulka Puntland baraka xoogan ayaa ka bilowday gudaha magaalada dagaalku wuxuu u dhaxayaa ciidanka loo yaqaan BNBF iyo sidoo kale ciidamada taabacsan hoggaanka midowga musharaxiinta maamulka Puntland wararkii u dambeeyay iyo xaaladu sidee tahay waxay nooga warami doona qof kamid ah dadka deegaanka oo barakac ku jira oo magaalada Garoowe jooga een barxad hadaan maqlaysid soo dhawow bal xaaladda Garoowe waa sida iminkooda la hadlaysid iyo xaaladda hadheer waa sidii hore horta xabadu hadda waa ka yaraatay laakiin si waxaan moodaa in wali ay hubku waaweynaa u dhacayo ma garatay waan gartay xabadu hadda halkaba ka socotaa xagee buu dagaalku xoogis ka socdaa wuxuu ka socdaa aniho inta la gaarayo kooda xafada kooda agosto ilaa hoolka baarlamaanka inta u dhaxaysa waan gartay waa aaga baarlamaanka aaga baarlamaanka way haa waan gartay ciidamada dagaalamaya waa ciidamo noocee ah bal dadka u sharax walaalow ciidamada dagaalamaya waa ciidamada dowladda oo laba qaybood kala ah ciidamo taabacsan mucaaradka iyo kuwa dowladda taabacsan waan gartay marka meelaha lagu dagaalamayo aaga madaxtooyadu ku jirtaa oo saldhiga madaxweyne Dani ma maqlin boo ma maqlin waa intaas sadu hoolka baarlamaanka inta u dhaxaysa xaafada kooda agosto waa yahay marka bal ka waran shacabkiinu ma barakacdeen mise wali magaalada waad ku sugantiin iyo wallahi horta ka hor waa jira laakiin se waa barakacin iyo waxaas magaalada laga baxay ma jira laakiin se kala orod magaalada dhexdeeda baa jira waa yahay adigu halkeed joogtaa gurigaaga ma joogtaa mise meel ka baxsan xaafada maya haddii aanu waxan joogaa xaafadii meel ka baxsan waa yahay magaalada marka dagaalku mu ku fiday mise waa intaad ii sheegtay oo kaliya waa dhinaca baarlamaanka iyo halkaas iyo waxaad moodaa hadda inuu fidayo waxa weeye dhankaas shee magaalada waxa weeye konfureed hadda sii gaarayba waa yahay aad baad mahadsantay barkad oo ku mahadcelinaya waa yahay dhinaca kale wararkan hadda helayna waxay sheegayaan in dagaalku uu ku sii xoogeysanayo jihada koonfureed ee magaalada Garoowe caasimadda maamul goboleedka Puntland baarlamaanka maamulka Puntland gaar ahaan kuwa golaha wakiilada ayaa la soo wariyay in ay xilligan aan wada hadleyno ay doonayaan in ay ka doodaan dib u eegis lagu sameeyo dastuurka maamulka Puntland taas oo gundhig u ahayd khilaafka iminka taagan oo gacan ka hadal isku bedelay ciidamada BNBF ayaa saaka ururti hore waxaa la soo dhoobay wadooyinka muhiimka ah ee magaalada Garoowe caasimadda maamulka Puntland sidaas la mid ah ciidamada taabacsan ee mucaaradka oo hoggaaminaya sargaal lagu magacaabo Jimcaale Takar ayaa iyana la soo sheegay in ay magaalada dhexbartankeeda fariisimo ka sameysteen gabi ahaanba isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha magaalada Garoowe xilligan hakad ayuu ku jiraa mana jira dhaqdhaqaaq kale oo aan ka ahayn in xasilooni darro looga cabsi qabo magaalada Garoowe waxaa jira sidoo kale sanataro aqalka sare ku matala maamulka Puntland oo iyagu maalmahan dhexdhexaadin ka waday magaalada Garoowe walow aysan ku guuleysan in ay arrinkan xal u raadiyaan wararkaas iyo wixii ku soo kordha daawadayaal telefishinka Shabeelle ayaad kala socon doontaan haddii Alla laga helo.